دبا كدعي سوقي وينه واهن ددكي دبكا كو غبتي ولي قعان لو فيديي ما هينو ددكو ددو 200 ama 300 kun qof ba ku xirna suuqa waahen oo ha suuqa ugu weyn jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaduna roolki ay lahayd ee gobolka Muroodjeex markaan u dhaxno waa 8 degmo gudaha iyo 8 dibadda waa 16 degmo cid ka warhayso in Ilaahay ahay ma jirto ta gobolka markaan u soo noqono anigu xisbi mucaarad ahaan xisbiga wadani gobolka Muroodjeex markaan xaaladiisa si dhiib leh kaaga warramo دبا كدعي سوقي وينه واهن ددكي دبكا كو غبتي ولي قعان لو فيديي ما هينو دد كو ددو 200 ama 300 ما كو ددو الى 400 الى 500 او marka la isku daro ay noqonaysa inta u shaqeynaysay inta lagu masaarifeynay dad ku dhadhow 200 ama 300 kun qof ba ku xirnaa suuqa waahen oo ha suuqa ugu weyn jamhuuriyadda Soomaaliland suuqaas uu ku daayay xukuumaduna roolki ay lahayd kamay qaadan iskibada wax loo qabto dushoodii ayaa lagu murmay dadkii masiibada ku dhacday oo dawladdii hoose iyo wasaaradda hawlaha guud ayaa muran dhex maray dadkaana adeer waxba looma qaban wadanku dhaqaalihiisina hoos ayuu u dhacay IDB-yadii baa jira caasimadda ku wareegsanaa gobolka Muroodjeex markaan u dhaxno waa 8 degmo gudaha iyo 8 dibadda waa 16 degmo 16 ka degmo maanta maamulka war haya maamulka gobolka Muroodjeex ee xukuumadda madaxweynadeedu dhamaaday cid ka war hayso in Ilaahay ahay ma jirto mayna arag bara saabintu maro degmooyinkii ka waraysanaya xaaladoodii marka tii abaareed iyo tii dabeed iyo tii maamul xumo iyo tii sixir barar iyo tii dowlad xumo intuu way ka jirtaa waxaa sii dheer xumad haatan imika waddanka ka jirta guud ahaan Soomaaliland laakiin gaar ahaan Hargeysa farabaas ku haysa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa waa kan dadkii sariiro ay dhulka jiifaan واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها